madaxweyne ku xigeenka somaliland iyo sidoo kale safiirka midowda yurub uu qaabilsan somaliland iyo soomaaliya ayaa maanta si wada jira magaalada berbera uga daahfuray mashruuca horumarinta berbera ee magaciisa loo soo gaabiyo BUD, kaasoo ay somaliland kala shaqeynayso midowda yurub islamarkaasina ay maalgelinayso. Mashruucan oo socon doona muddo 24 bilood ah ayaa waxaa ku baxaysa lacag dhan 7.5 milyan oo lacagta yuruba. Waxaana munaasabadan ay maanta ka dhacday hoteel Mansour ee magaalada Berbera kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, iyo agaasimiyaal ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda iyo wasaarado kala duwan oo iyaguna ka tirsan qaranka Soomaaliland, iyo madax kala duwan oo iyaguna ka socotay hay-adaha la shaqeeya dowladda. Waxaa halkaas ugu horreyn hadal ka soo jeediyay mashruucani kusoo dhaweynayaan duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil injineer Axmed Cismaan Xasan. ay horey u tanaasato oo ay ku tanaasato horumar ay ku tanaasato yeelato dhaqaale qorshe ka badan ay ku shaqayso ee magaalada lagu horumarinayo ee aan ka hadlay iyada ama ambasada magaalada iyo maamulka shaqayn doono in badan golaha deegaanka Berbera wuxuu isaaraadinayay oo dara sameeyay oo meel walba u maray inay magaaladani isu badan timaado. Magaaladan shacabigeeda iyo dadkeeda iyo bulshadeeda iyo nolosheedaba ayaa aad iyo aad isu badasho. Waxay nooga tari doonaan hawlahaasi dhowr qodob. Xagga shaqa abuurka waxbay nooga tari doonaan dhalinyarteedu shaqa ay heli doonaan. Waxay nooga tari doonaa baahiyo badan oo aynu maanta aragno oo gaar ahaan magaaladeena Berbera gudaha ka dhaca ayuu wax badan nooga tari doonaa oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan waxaad arkayseen mar walba marka roobku daan aynu shaqaalaheena dowladda hoose ama iyadu dowladdu u karhaarin aynu ma kareedana biyaha magaalada ku dhex jira sidii loo saari lahaa qolab oo qabta soo gala ee looga celin karo looga saari lahaa. Insha allah waxaanu filaynaa inaynu taa ka bogsan doono oo aynu si wada jira arrintaas ujan doono. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda UN Habitat oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu ahmiyad weyn u leeyahay Berbera loona baahan yahay in laga faa'iidaysto muddada uu socdo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliland Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi hadalkaysu dabamaray ayaa labadooduba ka sheekeeyay mashruucan iyo sida looga faa'iidaysan doono iyo weliba qiimaha ugu fadhiya guud ahaanba Soomaaliland iyo sida loogu baahan yahay inay ka faa'iidaysato magaalo xeebeedda Berbera. Waxaanu la soconnaa barnaamijyadan ay noogu soo hibaabayaan ama hay-adahan midowda yurub, dowladaha midowda yurub iyo qolada hay-adaha kale caalamiga sida UN Habitat ay doonayaan inay nagala qayb galaan oo barnaamijkan maanta halkan agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta looga sheegay inuu yahay 7 milyan iyo €7 oo ku dhoweysa $9 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxa weeye mar kasta degmada Berbera barnaamij kale maanta laga fulinayaa barnaamijyadii hore JBLT-ga qayb bay ka ahayd degmooyinka sida aad iyo aad mudakarka ah u fuliyey ayay ka mid tahay kaasaa sababtay in maanta mashruucan weynna looga horreysanayo degmooyinka halkan laga fuliyo. Waxa weeye haddartu sidii meerku sheegayay dad badan oo ajnabiyaba ay nagu soo kordhaya magaalooyinka way ku soo badanayaan magaalada iyo Hargeysayaba ugu badan markasta oo aynu bini-aadmiga u sheegno ama ay bini-aadmigu inaga arkaan inay nala noolaan karayo waxay suuragal noqonaysaa inay dadku u soo geloobaan ama ay qayb weyn ka qaataan barnaamijka horumarkeena iyo mucaawineenka lana siinayo. Magaalooyinkeena waxba ku tari mayso qabyaalad, magaalooyinkeena waxba ku tari mayso inay dadku nala noolaan waayaan. Barnaamijyadeena dadka aynu ku kasbanayno waxba ka tari mayso barnaamijyo aan macno ka samaynin nolosha bini-aadmiga. Mashruucu waa mashruuc 24 bilood soconaya ama 3 sannadood iyo badh ayuu soconayaa. Mashruuc waliba markiisa hore waa hindise, laakiin xaqiiqadu waxay timaadaa marka hawsha la gudagalo ayaa waxaa muuqata qorshihii iyo hindisihii lagu talagalay inuu sidiisa u soconayo iyo inay u baahan tahay meelaha qaarkood in la bedelo. Dad badan waxay isweydiinayaan mashruucan maxaa
arwada kale oo dhan oo jirta maxaa degmada berbero loo keenay? shuruucan idina degmada berbero ma keenin. sida la ogsoon yahay magaalo xeebeedyadu waxay yihiin halbowlaha nolosha bini'aadamka, wanaagga iyo horumarka degmada magaalada xeebta ku taalla ay samayso waa mid umad ballaaran ay wadaagi karto oo ka baxsan dalkeeda, ka baxsan meel fogna horumarkaas uu gaari karo. Berberi waxay ka mid ahayd magaalooyin xeebta Afrika ku yaalla oo u tartamay mashruucan, waxaanay ku guulaysatay inay hesho mashruucan iyada oo ku mutaysatay horumarka ay gaadhay degmada. Safiirka midowga Yurub uu qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Bergay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba Somaliland iyo muddadii laga soo wada shaqaynayay. Waxa uu sheegay in mashruucan noocan oo kale laga hirgelinayo qaar ka mid a magaalooyinka ku yaala xeebaha geeska oo ay ka faa'iidaysan doonaan kuwaas oo ay ku jirto Berberi. Mashruucan waa mashruuc weyn oo ahmiyad u leh bulshada kala duwan ee ku dhaqan Berbera. Waa mashruuc muddo laga soo shaqaynayay loona baahan yahay in laga faa'iidaysto muddada uu socdo. Mashruucani waxa uu kaalin weyn ka qaadan doonaa dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada iyo kor u qaadista adeegyada bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu qiimo weyn ugu fadhiyo guud ahaanba Somaliland, isagoo sidoo kalena soo dhaweeyey guud ahaanba mashaaricda maalgashi ee ka socota dalka. Sharaf weyn noo ah ee maanta ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo mashruucan kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka iyo hadday tahay qashinka iyo hadday tahay nolosha dadka dayartaa iyo dhalinta iyo haweenka kor loogu qaadayo mashruucaadu ee badan. Aada iyo aad bay dhammaantii farxad maanta noogu tahay, waana maalin taariikhda ku suntan. waa ilaahay baa mahadleh, maadaama ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqaynaa midowga Yurub oo runtii mashruuca ku deeqay isagoo ku xisaabtamaya in magaalooyinka xeebaha la horumariyo, taasina sida ugu heshay Berbera inay maanta Somaliland magaalada ugu weyn ama ugu dadka badan leh ama ugu dhismaha badan leh ee noqotay oo markaa noqotay lagu bilaabo kaasoo insha allah socon doona in magaalada madaxeeda la gaadhsiiyo mashruucani. taasi nasiib weyn, nasiib oo heshay Berbera. aad iyo aad baan u habraynaa midowga Yurub iyo hay-adda kale rajaynayna fulso ewen badeen ee habitayn iyo habitayn waan soo dhaweynaynaa runtii, aad baan soo dhaweynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu soo jeediyey bulshada ku dhaqan Somaliland inay ka faa'iidaystaan khayraadka dhinaca badda kalluumeysiga bartiin dhihin adduunyada kale waxaa xoog badan oo la degan yahay xeebaha, innagana marka xeebteeda la marayo waad la socotaan waa ceydba marka kolley siyaasadda xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayana waxaa kala hadalnaa cid kastoo maalgelin haysa in xeebaha la horumariyo oo dadku xeebaha ku dhaadhaco, maadaama isbedelkii cimilada uu keenay in xoolaheena 70% tageen. Gabagabadii, wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale safiirka midowga Yurub ayaa qaranka ku duugay lacagta ku baxaysa mashruucaasi oo dhan 7.2 milyan lacagta Yurub ah, taasi oo lagaga shaqayn doono Berbera 3 sano ee soo socda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.